taliska ciidamada xogga Soomaaliya ayaa muddo shan maalin u qabtay dadka degan xirada Dabaan iyo magaalada tan Muqdisho oo ay leeyihiin ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed in ay halkaasii uga guuraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha Maxamed Cabdiqaadir Daahir. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa lagu sheegay in ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay la wareegaan xirada ciidamada Damaanyo ee ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, waxaana loogu baaqay dadka sida sharci darrada ku dhex degan xiradaasi inay isaga guuraan muddada u dhaxaysa 17 ilaa 21 bishan, maadaama la doonayo in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo xiradaasi. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliyaha ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa looga codsaday taliyaha ciidamada booliska agaasimaha hay'adda sugidda qaranka iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir inay gacan ku siiyaan ciidamada xogga dalka sidii looga saari lahaa dadka degan xerada ciidamada ee Damaanyo. Sidoo kale waxaa warkan qoraalka ah lagu ogeysiiyey wasaaradaha arrimaha gudaha Gaashaandhigga iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xerada Damaanyo ayaa ka mid ah xerooyinka ay ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin magaalada tan Muqdisho ee ku burburay dagaalada ka dhacay waddanka, waxaana taliska ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed uu haatan sheegay inuu diyaar u yahay inuu dib u dhis ku sameeyo xeradaasi iyo xerooyinka midka ah. Waxaana dhowr jeer oo hore xerada Damaanyo qaab qoraal iyo afba loogu wargeliyey inay isaga baneeyaan dadkii dekenaa, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini.